dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socday kulamo kala duwan kuwaasoo dhex maray madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland. Kulamadan intooda badan diiradda waxaa lagu saaray sida ugu dhaqsiyaha badan in deegaanada Puntland looga hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan islamarkaana doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada maamulkaas doorashada soo aadan. Madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa la rumaysan yahay in ay dabada ka riixayaan dhaqankan ah in doorasho qof iyo cod ah loo dareero maadaama 4.5 nidaamka qabeelkana loo baahan yahay in laga tallaabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Dani ayaa gogol xaar u ah kulamo gaar-gaar ah oo looga hadlay arrimahaas, iyadoo maalmaha aynu soo dhaafnayna magaalada Garoowe uu kulamo gaar-gaar ah kula qaatay xubno la aaminsan yahay inay isaga ka aragti duwan yihiin kuwaas oo doonaya in nidaamka qabiilka lagu sii wado Puntland inta laga heshiinayo nidaamka xisbiyada badan. Madaxtooyada Puntland ee Garoowe xalay waxaa kulan gaar ah ku yeeshay xubno ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland iyo madaxweynaha maamulkaas. Kulamadaasi diiradda waxaa lagu saaray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan iyo in Puntland ay lacaga iyo kharashaadba ku taageerto xisbiyada siyaasadeed si loo dardargeliyo hannaanka doorasho qof iyo cod ah. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qaarkood ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa sulug xooggan ka muujinaya in xilligan ay macquul tahay in shacabka reer Puntland talada dib loogu celiyo. Cismaan Cumar Farasadex oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa aragtida madaxweyne Dani ee doorasho qof iyo cod ah gaashaanka u daruuray. Cismaan waxa uu sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in deegaanada Puntland lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Doorasho cod iyo qof iyo cod waa shacab reer Puntland u baahan yahay oo xabkaa rasmi u dhacda, laakiin waqtiga la haysto shuruudahan loo ka baahan yahay. Waxaasoo dhan marka la isku dardaro xilligan suurtagal maaha inay dhacdo doorasho qof iyo cod. Maxayna suurtagal ku ahayn walaal? Waxaa jira dhibaatooyin badan. Doorashadan markii ugu horreysay 2019 baa lagu talagalay in la qabto. Hadaad dhegeysato khudbadda Siciid Cabdulaahi Dani oo ugu horreysay waxay ahayd sanadka koowaad waxyaalaha aan qabanayo waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo cod ah. Waa khudbaddii 8 Janaayo? Khudbaddii oo xildhibaanka ka horjeeday soo celinta sool, arrimihii DPL oo ku saabsanaa dekedda Boqortooyada, saddexda waxba kama qabsoomin. Sanadkan aan ku jirna hadda sanadkii ugu dambeysay way wax yar nooga dhiman yihiin sanad iyo 3 bilood. Suurtagal maaha in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Hadday isku dayaan inay qabtaanna waa doorasho aan waafaqsanayn nidaamka loogu talagalay.